أحمد أو مهسنت هاي مانتا دقال قرار هيا ديغان كا شيل مدو وكودو دك مدى عبود واق قول كا حقل قدود وحاو كود أحمر اي ميليشيا ديغان كا يسودو كلا عيدا ما كود يسان كو هيا دانا بسوق دي يسودون كا قران كا نسا كو اسيو دون يينو قدبيان لبا قاري او اكو حمول كا قادة كني مدين عيتو بيا اينا سار رايين هوب نعيد يسكل دوان سيدا لغسوري تدك ديغان كا dagaal dhaliyay dhimashay dhaawacaya halkaasii ku dhaxmaray milishiyaadka sidoo kale ciidamada nisa waxaana markii dambe ee milishiyaadka dadka deegaanka u suurta gashay inay gabi ahaanba la wareegaan ee baabuurtii ay saareen hubka noocyadiisa kala duwan oo gacan gashay dadka deegaanka muqaalo la soo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya dadka oo wata hubka noocyadiisa kala duwan kuwaasi oo ku sheegayaan inay qalimeysteen ee kala dhaceen baabuurtan ilaa hadda cid si rasmi ah u xaqiijin karta uma jirto baabuurtan halka ay u socdeen iyo sidoo kale cidda sida rasmiga ah u leh marka laga reebo in ay gelbinayeen ciidamada ka tirsan kuwa hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka axmed farxanow sababta keentay in ciidanka nabadgelyada hubkaasi la sheegay in ay la socdeen in maleeshiyaadka ay la dagaalamay waa maxay dadka u faafay walaal axmed oo si sax ah ilaa aan haatan lama oga balse dadka deegaanka ay sheegayaan in ciidamada dadka deegaanka oo ka caraysan gudbinta baabuur labadan gaari oo ah kuwa xamaalka xamuulka qaada inayna saaran yihiin hubka noocyadiisa kala duwan sida ay ku doodayaan loo waday beel kale ayaa keentay sababta in ay dad jidka u galaan maleeshiyaadkan ayna isku dagaalamaan iyaga iyo kuwa hay'adana masuulada iyo sirdoonka qaranka dhimashada dhaawac ayaa ka dhashay axmed dagaalkan ugu dambeynna waxaa suurta gashay in maleeshiyaadka isu toosa ula wareegaan weli ma jiro wax mas-uul dowladeed iyo sidoo kale maamulka magaalooyinka balanbale iyo cabud waaq oo inta u dhexaysa uu falkaanu ka dhacay oo ka hadlay axmed waan karta marka khasaaraha ma la og yahay inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ilaa iyo haatan si saxa looma sido balse war hor dhaca ayaa sheegaya in dhimashadu ay gaarayso ilaa iyo shan ruux halka dhaawacuna uu gaarayo tobaneeyo oo dhexmartay aynanayadii halkaas ku dagaalamay una ka mid yahay sargaalka tirsan ciidanka hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka oo lagu magacaabo Faisal waan gartay laakiin sida lagu xaqiijiyay in ciidamada galbinayay hubka la sheegay in ay nabadgelyada Soomaali ahaayeen dadka deegaanka xaqiijinaya sida ay sheegayaan waxaa galbinayeen ciidanka hay'adda nabadgelyada sirdoonka qaranka oo mas'uul laga deegaan karaba madaba uu meesha ku dhintay sargaalka tirsan ciidanka hay'adana oo suudu soo doon ka qaranka qaybti galmudug waan gartay marka hadda waa sidee xaaladda magaalada Caanbuudwaaq oo shaqaaqadaas ay ka dhacday xaalku waa degan yahay maxaana magaalada ku sugan ciidamada amniga qaybooda kala duwan ciidamada ka tirsan magaalada ciidamada oo ka baxay magaalada Luusamareebka caasimadda galmudug ayaa gaaray Caanbuudwaaq ilaa haatan weli faahfaahin dowladda galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan arrinkaani weli ma isdaan dadka qaar waxay tilmaamayaan in gacan ku haynta magaalada Caanbuudwaaq iyo goobta dagaalka ka dhacayba in maleeshiyaadka dagaalka sameeyay in ay gacanta ku hayaan caawa oo wax mas'uul dowladeed iyo askari dowladeed ba aanan ku sugnayn magaalada maxaa ka jira warkaas meesha dagaalku ka dhacay waa beel baadiya ah oo u dhaxeysa magaalooyinka Balanbale iyo Caanbuudwaaq waa sax oo waxa ku sugan maleeshiyaadkii balse ciidamada amniga waxa ay ku soo xaroodeen degmada Caanbuudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud halka kuwa kale ee Luusamareebka baxaanaya caawa halkaas gaareen Axmed waan garta farxano dadka deegaanka hadii la hadashay maxay kaaga sheegeen dagaalkan maanta ka dhacay iyo waliba maxaa yiraahdaa iyo hubkan gacan ku hayntooda ay la wareegeen Axmed oo wali dadku faahfaahin dheeri ah ma hayaan sababtoo ah ilaa iyo haatan ma jirto cid xaqiijin karta hubka cidda u socday cidda lahayd keliya waxaa lagu sheegayaa inay gelbinayeen ciidamada ka tirsan hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka meeshaasna dagaal uu ku dhexmaray dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamadii sidaasna ay ugu suurta gashay shacabki inay hubki ay qaataan faahfaahin dheeriyana dadku ma hayaan marka laga soo tago in uun ay tuunkaas ah in loo gudbinayay meel kale hubkan waan gartay hubkan wuxuu ka yimid dhanka Ethiopia sida la sheegay dhanka Ethiopia ka yimaaday waana laba gaari oo ah kuwa xamuulka qaada sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka waa hubka saarnaa noocyadii kala duwan ma la sheegay
muqaalada laga soo duubay ayaa muujinaya hubka inuu noocyadiisa kala duwan hubka waaweyn dhishikayaal qowku AK-47 iyo sidoo kale risaas tirabeela ahaana ay dadku muuqaalo yaryar oo ay kasoo duubeen baraha bulshada ku baahiyeen ay muujinaysaa in hub xoog leh uu saarayay xogaa qaar ah helina ayaa sheegaya in hubkan uu ku wajahnay magaalada Wasil oo sida la sheegay dhowaan ciidamo dadka deegaanka ah iyo sidoo kale iyo askar ugu soo gabagaboobay tababar lana rabay in ay qayb ka noqdaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo dhowaan la sheegay inuu ka bilaabo doono deegaanadan walowaysa jirin cid si rasmi ah wax xaqiijin karta warkaas Axmed Farxaan warkaaga waxa ku jiray in maleeshiyaadka ee maanta hubka qabsaday ay ka gadoodeen in beel kale loo waday hubkaasi marka farqiga u dhaxeeya waa dareemi karnaa mar haddii wasiil hubkaasi loo waday oo ciidamada dowladda ay kuwa deegaanka halkaas ay joogeen marka sababta rasmiga ah maleeshiyaadkan ee hubka u qaateen miyay sheegeen weli maysan sheegin warbaahinta la maysan hadlin balse waa dadkii raayigii dadka ay qabaan ayaan ka cabirnay aragtidan ma jirto weli mas-uul dowladeed oo ka tirsan galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka sababta ay u dhaceen ma jirto cid faahfaahisay ilaahay Haatam Axmed wiilkaygiyo hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baahitaaha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega